haboon daawadayaal iyo is aragti maqal xiiso leh meel kasto aad naga daawanaysaan iyo goob kasto aad ku sugan tihiin oo barnaamijkeenii haweenka. Haweenku waa lafdhabarta bulsho, haweenku waa lama huraan. Waxay door weyn ka qayb qaataan habsami u socodka dhaqan dhaqaale ee waddan kasta. Waxay ka muuqdaan qaybaha kale ee bulshada. Haddaba barnaamijkeennani haweenka waxaan ku lafaguri doonaa haweenka iyo kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo dadkaba. Barnaamijkeenna oo toddobaadla ayaa toddobaadkiiba waxaad hal mar ka daawan doontaan TV-ga Star, anagoo ku soo casuumi doona haweenka aad tabaysaan amase kuwooda ugu codkarsan bulshada dhexdeedana saamaynta ku leh. Ha moogaan toddobaadkan iyo barnaamijka haweenka iyo TV-ga Star. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahantii daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan is aragti maqal xiiso leh oo barnaamijkeennii haweenka oo toddobaadkani ay marti noogu tahay guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga kulmiye Dalayd Shire Faarax. Ugu horey waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka iyo TV-gaba. Maasha Allah, aad baan kaaga mahadcelinayaa booqashadaada aad noogu timi xafiiskayaga Leyla iyo Star TV-ba. Waa mahadsantihiin. Soo dhoweynka bacdi, aad baad ugu mahadsantahay sidaasi aad noogu soo dhoweysay oo waqtigaadna siisayba. Dalays, waxaad tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga kulmiye. Waxaad tahay guddoomiyaha, waxaa soo dhow doorashadii golaha. Haddaad tihiin haweenka, gaar ahaan xusbiga, maxaa cad ee meel idiiga yaalla ee golayaasha doorashooyinka soo socda? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa nooga meel yaalla inaan tartanka galo oo aanu ka mid noqono golayaasha hablaha Soomaaliland oo dhan, aqoonyahankooda u xagaradkooda haween ahaan. Waxaanu ka taaganahay barnaamij cad inaanu ka mid noqono labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka hablaha Soomaaliland. Haween baa ku jira xusbiyada, wayse soo sharaxaan marka codaynta. Inta u badana codaysaana waa haween, haddana iskuma codeeyaan. Ma isleedahay haweenka dhexdooda ayaa waxay u baahan tahay wax isku ogolaasho dhexdooda, midnimo dhexdooda, iyo is-abaabul iyo istaageerid dhexdooda iyaga ayaa isku baahan? Waa muhiim taasi inay dumarka doortaan oo dhexdooda iska doortaan, waayo codka ugu badan 180 waxaa qabixiya waa dumar. Dumarka waxaan leenahay dumarka u codeeya, is-arka, isu-muuqda, istaageera dumarku inay dumarka codka siiyaan hablaha tartamaya ee golaha baarlamaanka iyo guurtidaba iman doona. Waxaan rajaynayaa in isbeddelkii hore ka duwan yimaado oo hablaha u codeeya. Haddii aad tihiin xusbiga kulmiye, doorashadii dhaweyto xusbiga kulmiye ku guuleystay, intii u badan oo codaysana haween bay tahay. Mar labaad, hadduu ise soo sharxa xusbiga kulmiye, maxaad haweenka u qabateen maadaama aad guddoomiyihii tihiin oo ay mar labaad ugu dhiiranayaan inay idin codeeyaan? Waxaan u qabanay hablaha horta dee madaxweynaha qaranka Muuse Bihi Cabdi hablo badan buu magacaabo, waad ogti. Hadday tahay wasiiro, hadday tahay agaasime, hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan, intaba waad ogta waa la magacaabay. Hablo badan oo qaybaha dowladda ku wada jira oo agaasime waaxeed badanna waa la magacaabay. Madaxweynaha waxaan ku rajaynaynaa inuu hablo badan oo aqoon leh oo taya leh la magacaabo, insha Allah. Waan rajaynaynaa qorshahana waa noogu jirtaa. Imika wadamada aynu jaarka nahay sida Itoobiya iyo Jabuuti haddaynu soo qaadano, siiba Itoobiya waxay haweenku hayaan meelaha aan la islahayn haweenmu hayn kara. Wasiirka difaaca haween ayaa ah, maxkamadda u sareysa haween baa ah, Jabuuti iyo kale maayirka haween ayaa haysa. Haweenka Soomaaliland markaynu eegno, dib u soo noqoshada waddanka waxay ka qaateen qayb la xadlay. Dhaqaalaha waxay ku leeyihiin door aad u muhiima, bulshada qaybaheeda kale xoog ayay uga dhex muuqdaa. Wasiirada waxay ku leeyihiin 3, waxaa jira agaasimayaal 22 haweeney baa kaga jirta. Madaxweyne Biixi dadku magacaawaa waxay u badan yihiin rag. Halkay martay markaa idinka jiini, maxaad isleedahay goormaad higsanaysaan halkaas oo kale? Rajo badan baan qabnaa in hablaha la soo kordhiyo oo la magacaabo, hadday agaasime tahay iyo hadday wasiirada tahay iyo hadday xukuumadda inteeda kale tahayba.
ورانا وو مقعابي وو دورد وو تحبلها بدن وح مقعابيستا وهاد ديرنا ما نكرتشين إنو هلو بدن مقعابو إن شاء الله دولد وابل وو دكتور والا وصنو انتي بدايد واحدي إلهي إذا مكيسة ونفرتشين إنا إن هلو بدن أو طيالي ومقعابو وانو لا معير دورشاد دو يقولها ديقانك إن شاء الله وحنفرتشين إنا إنا يقبل الله ودن هبلها أي نقضان معير أي نقضان إلهي إذا مكيسة ودومك ودومك أتكسيه كان حسب جينا مركز لقيا جود إذا فلنت أي مساحة وينا؟ أفر. إن أدبي ذي قبده ما ملنا يا رجل. وأنا قبده ها وأنا قبده. حتى هاي قدومي حسب جا كل مية. حد مدحينها مركزي عد قيب كوي قادم ويدي سحة وين كاي قيب كوي عشان تلا ذا. وادك تايو حسب جا كل مية. كل هذا حلو حسب جا كل هذا حلو بدن تمرك تمر تياله وبدن باكوتشنا. كل فلنت أنا وحنا فرتشينا إن marka ay imi ka dhamaato waqtigoodii ay la doorsho dambe habla gura fiinta iman doonaan habla badan ka muuqda oo ama rag aanu islee ka noo maano ka badanaba ayaanu maskaxda ku hayna madaxweynaha iyaguna dan waxaan ula tagnay maalinka maanta annana waxa ay waxa sa jira oo guriga habla Soomaaliland oo dhan inuu tayadoodu muuqato si aad u ogtahay baarlamaanka wuxuu hordhigay waraaq uu leeyahay kootadii dumarka hal la siiyo waa dadaal أنا الحويني جوري كوتات دم تجيء بارلمان وحنا رجينا إن بارلمان كنا إن ذلك وطن أيه وهاي قلها بارلمان كا قلها ديجان كا قلها جورتنا مركز دم فلسطين اسمه دل بعدم بايمان أيه هو يلا كده يا عن سوق الحديثة كبدا حد ما رد ده توت هسر قصو دورتي أيه لش غير دم تو إيه قد دم تو حد ما أو قرن إسا هو يوم مركز ليلا وقفك هو يلي وقفه البوق marka waxaan rajaynaynaa baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha deegaanka ba in dumar mugle ay ka soo baxaan kootadu madaxweynuhu hordhigay ee baarlamaanka laakiin dastuurku ma ogola idinku miidan kalsooni isku qabin maadaama inta codka bixisa ay haweenu badan tahay waan isku qabnaa haydi goor taaginaa soo shaqaynaa waan isku qabnaa idin ka ilaahay waan sharaxi doonaa hablowna in inta kootada shamuuynta kale tartan bay ka soo bixi doonaa waxaan rajaynaynaa baarlamaanka soo socda in ragga dumarku kaga bataan أرتشين دونا إلى هيدم كيس. ديبا أي دعوة أو غلياش الصوص سعدا هؤن دور أي كده موقدا. أما وسيرو ده إنت هدون إنسان أتكيشان. حد سلا ده هؤن كوا حبك بدل كران سياسة ده سو مالي لا. وك بدل كران هؤن كوا. هؤن كوا حبوا قال. وحبت ودم بهيان. ودمر دمر كوا لحد شعرة ده ترك آد بيقول مش إنتهي. وقيبت دمر كا. هؤن وعدد دمت ترك واحد بعتدد على أنا يجي كده عن. marka iyagu way ogeyeen wax badan bay ka bedelayaan ba isla insha Allah way aqoonyahan badan ayaa gali doona golayaasha xukuumadda marka isbeddel weyn way ku sameyn doonaan Ilaahay idinkiisa hadii Ilaahay raad xisbi ahaan ma diyaarsateen oo ma jirtaan dumar idin cad oo aad ku dari karaysan xil dhibaano aad u diyaarsateen inay golaha idin gala dumar tayale oo muuqda oo aqoonyahana oo ka tartami doona kootada la gali doona idinka Ilaahay ayaa noo diyaara oo noo sharaxan waan isla leeyahay insha Allah ورشد اليوم مركي قبسته وراها وكم مغضونا أنا جاي حسب هذا كلامه حوينك مركي وخبرتان أي كم عدا كسوق لنشبيان حي أنت بدن كوهميان هم جي مقالب لذي هذا فيك لجونية حتى أن أنت بدن حوينك مركي مرون نقطة ويككل دادا تايا ويكهنا هذا كسيد دواركتا ورتب أن عمر هو هاي عمر الله لي مركا أي قرية لطاع روتي هو بدن بكو سفر ما لكن ما كسب السبي ما هو حبلي وأكون يجو شام يجو أورل شام عادي دكانة يجو أمور شقينة يه مركا إيه مكا أقوية ما حد له قدر سنة بسنة بقى السبي دلية سنة بسنة كتب بيا أقوم تيو تيادة دمر كوا كل ليسة مركا إيه مكا يسكون من ما حد له بدي كون يشان تي دمر كوا يدو حامل أو عاوي هذا أنت بدل سي شام عادي دكانة يدو حامل أيه هذا أنا شقادة دي تجيسة مركا ونقلات وحنقلات إننا دمر كا هدف كودة iyo waxbarashadooda ده إنان الجو هذي المركي جورسدان أي جوري يشان لكن هالك كسوتان جوري قادة يدنت وضعنا هايستان أقوم تودي وحبرشة ده ودي شقة ده دين عليه لومين يعني قرطة لنا والكورن استدعي إمك كل هو يا تهاي شقة هايسا واستدعي بدو مركو يسكو جوا ذي كران مركي هولو هو شقة إيو تي جوري جي عرور تي مركاسي استدعي بيسكو جوا ذي كران أنا قرطة يعني هاي نور لا تقولي أنا ما أدري أنا بقول لك إن الشغالة دول ما هم سعر دفع فلات كانوا شقين شري ورجع يا عرور تي ذا يا شغالة دول نسكو هاي سنجر ولي أنا كان أتوقع ده أكثر حفيز فدي أكثر سوق الله يساقا كل جي يا خير كي جي
marka qofka haduu doonayo shaqadiisa iyo awlaadiisa iyo wixiisa uu isku haysan karaa dumarkuna iminka waxay u taagan yihiin iyagoo dugsiga sare ku jira la guursada ilaa jaamacad iyagoo guryaro caroole bay wadaan shaqadooday wadanayaan jaamacadooday wadanayan wax iska hortaagi karaa ma jiro qofka xanuun haddaanu iman meeshaasoo qofku dee aanu xanuunsano aanu dee awood la'aan helin shaqadiisii iyo dantiisii iyo gurigiisi ba isku wadan karaa waxaan leeyahay hablahana shaqada iyo guriga iyo ninka iyo reerka iyo dunida wax la isku wado aqoontana yaan laga tegin shaqada kaalinta aad dadka u haysaan ma ha ka teginina gurigeenna iyo caruurteenna wada intee in leg ayaad rajo ka qabtaa inay dumarku ka mid noqdaan talada waddanka u sarreysa ama sidii la doonayay siyaasadda soomaalilan ay uga dhex muuqdaa insha allah in badan baynu ku rajaynayna adba waad ogti saakaad guriga ka timi inaa yar baa tahay aqoon baad leedahay waad soo shaqo tagtay soo maha marar baanba jiri jirin adigoo kale iyo suuqa lagu sii dayo leedo ordoo war doono dunida mar marka talada dalka way gelayaan hablu anigu laftirkayga baarlamaanka aan u sharaxanahay aan ka mid ahay xubnaha baarlamaanka u sharaxan waxaanu ku rajo weynahay baarlamaanka soo socda in hablo taya leh oo muuqda oo badan inaan ragga waxaan maasilaya anigu ragga daydikaaba tribka ka wadaa qaadayba meesho waxaan isleeyahay kulli hablo badan ayaa soo geli doona talada dalkana ama wasiir ha noqoto ama agaasimo ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama guurta ha noqotee waanu ku rajo weynaa maantana sidii hore dumarku maaha dumarku dumar bay u codayn doonaan waxaanuna leenahay dumaroo dumar u codeeya dumarkii waxbay fahmeen waxay fahmeen in dumarka iyo raggu aanay isku mid ahayn ay u lixo jeclo badan yihiin dumarku dalka way lixo jeclo badan yihiin dumarku ogol yihiin cid kasta oo baahan dhibaatadu ay taabato iyaga marka waxaan rajaynaa dumarow inaad dumaro codaysaan ilaahay idamkiisa gacmaha isqabsataan mid waliba halkay joogto inay gabadha kale joogto u codayso xataa hadday weydo xusbigeeda mid ka sharaxan oo gabadha inanta kale xusbiga kale ka sharaxan ay codka ugu rido ayaan rajaynaynaa gabagabadii barnaamijkeenna fariintaada u dambeysa ad u diraysa haweenweynaha soomaalilan waxaan leeyahay haweenweynaha soomaalilan dhammaantiin gacmaha isqabsada isu codeeya wada socda hablaha taageera habluhu soo bixi maayaan haddaynaan inagu soo saarin oo aynaan codka siin oo aynaan isu codin gabadhii waxaa laleeyahay dhalashadeedii waayo oo dhaxdin bay leedahay dhaxdinteeda de codkaa siiso dhaxdinina uma maqna dhalashana uma maqna laakiin baxa way nagaysu maqan aan codkaysa siino hablaha aan taageerno mid waliba ta garabkeeda taagan codka ha siiso yaan la oran tan waayo iyoka xusbigee ka timi xusbigee kasoo jeeda waa qolama waayo waxaa waynu ka tegayna haddaynu dumar nahay dumar waan gacmaha isqabsanno iyo inaan oran rag waxba nooma ogola ragga inagaa ka badan inagaa ka cod badan inaga iyo caruurteenna codayna waad aragteen marka doorashada safafka lagu jiro waxaa ku jira waa dumar iyo dhallinyaro raggu casarkii iyo mar dambe iyo way iska soo kacaan waxaa safkaa galaa waa dumar iyo dhallinyaro dhallinyaradana inagaa dhale guri kasta waxaa kasoo toosaa inama yaroo dhallinyara iyo hablo yaroo dhallinyara dumarkuna waa inaga marka waxaan leeyahay dhexda aan xidhanno doorashada ninka ebel baa soo saaray oo waxba muu qaban magaaladeedii kuma soo noqon aan ka gudubno aan dalkeenna u shaqayno oo dadkeenna u shaqayno oo dumarkeenna u shaqayno oo dumarkeenna wax bedeli kara aan codka siino gacmaha isqabsanno ilaa heer tuulo ilaa heer gobol ilaa heer degmo soomaalilan intaan la-eg tahay dumaroo dumarka soo saara gobol walba gabdhaha ka sharaxan degmo walbana gabdhaha ka sharaxan dumarku ha siiyaan dumarka codka ayaan leeyahay waana ku rajo weynahayna codka siin doona idamka ilaahay aad baad ugu mahadsantahaywaqtigaaga qaaligeedna daawadayaal intaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii haweenka oy toddobaadkani martay inoogu ahayd dalays shire faarax oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga kulmiye intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin iyo dhammaantay oo isku duuban is aragtimo qalxiisa